السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة وشوعنا حيثنا لا غير تيدا سود هذا وحياة ما أنت شيكا يغسو يا بسي أيان روا إنا نلودا نين أيو وحوس سميي دادك أصحابتيسا ونينك ونين يوتيوب لا أصحابتو كحرنيدو أيو بلان أيو شردي لقالي لح ساعدات إن قد أو لقودايو قد كاس وقلايو نحشتا معناها ميدكا لغريدو والمدة لح ساعدات oo meesha ku jiray ka bacdini ka soo baxay sharadkii iyo qaabka oo u dhacay ayaan rabaa inaan la wadaago inaan idin tuso okay ninkan kolley godkii ayuu geli doonaa laakiin waxa lix saacadood inta kama dhawa okay video ugu horeeya aan daawano nolosha lagu aasay muddo 6 saacadood ah kadib sharad uu la galay daawadayaashiisa iyo sida ay wax u dhaceen 6 saac kadib malaha waa la yaaban tahay cinwaanka sheekadan iyo waliba muuqaalka ka muuqda hortaada haawarun waana dhacdo goobjoog loo wada ahaa waxa ay ka dhacday dalka Turkiga waxaana loo arkaa mid ka mid ah go'aanadii ugu khatarta badnaa ee qof bani aadam ah nafsadiisii khatar ku geliya Mohamed Pasik waa mid ka mid ah dhalinyarada YouTuberada ee ku nool dalka Turkiga wuxuuna go'aansaday inuu la sharatamo daawadayaashiisa ku xiran bartiisa YouTube-ka ninkan khatarta galiyay naftiisa okay ninka wuxuu ku dhashtay Turkiga waxa la dhahaa Mohamed ayaa la dhahaa okay asxaabtiisa ayuu ballan ka qaaday muddo 6 saacadood in noloshiisa khatarta adduunka oo u gali doono saas darteeda ayuu ballantii ballanta oofihay ayuu u gali doonaa kulli waad arki doontiin ayaa daawadayaashiisii kula ballamay in muddo 6 saacadood uu aasnaan doono haddii ay u muujiyaan jacayl badan ama ay siiyaan like badan mid ka mid ah muuqaaladiisii ku jira YouTube-ka ayaa sidaasi lagu sameeyay si ay dadka u ogaadaan arrinkan uu sheegayo inuu ka dhabeyn karo iyo in kale markii uu helay falcelintii uu rabay waxaa la diyaariyay naxashta meydka laakiin ka duwan midda loo isticmaalo dadka dhintay naxashtan Allah amaana rasuul isticmaalo dadka dhintay naxashtan waxaa loo sameeyay qaab casri ah waxaana lagu xiray okay midda oo naxashta meydka ma ahan ma mid kale oo ka duwan meeshan waxaa ku jiro qalab teknolojiya oo aariyo hawa seexayo ninkan sidii naqaska uu soo xirmin okay saas darteed wuxuu halaas dhan u sameeyaa inuu helo shabcid badan laag badan iyo iskaraab badan inuu helo okay naftadaada adig daawahayo naftadaada ma u gelin lahayd iskaraab iyo lag darteed muddo 6 saacadood gud ma u gelin lahayd okay taas bini aadam ma u fududo laakiin ninkan oo turkishka inaba aadam ma okay asoo ka soo baxay iyo qaabkii micnaha meesha ka dhacay ayaan rabaa mar labaad inaad wada daawataan isticmaalo dadka dhintay naxashtan waxaa loo sameeyay qaab casri ah waxaana lagu xiray qalab isgaarsiineed si loola socdo xaaladda ninkan godka ku jira muddada 6 saacadood sidoo kale neefsiye ama oxygen ayaa loogu xiray dhaqaatiir iyo gaadiidka ambulance ayaa goobtaasi joogeen si haddii arrimo degdeg ay dhacaan waxa looga qabto ninkan waa cajiib godkii ayuu la galay kaamirooyin waaweyn si uu u duubo mar kale xaaladda iyo nolosha mugdiga ee uu galay waxaana dhacday in isagoo bad qaba dhammaysto sharadkii 6 saacadood kadib maxaa dhacay maxamed ayaa bannaanka loo soo saaray waxa kaliya uu ku dhawaaqay markii uu bannaanka imaaday waxay ahayd waxaan bartay sida ay noloshu u qurux badan tahay isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu dhahay isla markii aan godka galay waxaan soo xasuustay kuwa badan oo aan jeclaa haddana aan aasay geeridoodii kadib runtii waan ku faraxsanaa aniga waan neefsan karay sababtoo ah waxaan isticmaalayay oxygen laakiin oxygen la'aan muddo 6 saacadood ah halkaasi kuma jiri karin ayuu yiri Mohamed oo la hadlay warbaahinta kadib markii wuxuu taagan yahay micnaha aniga markaan meesha galay nolosha mugdiga ah aad iyo aad ayaan u cabsaday waxaana soo xasuustay dad badan aniga gacanteeda aan ku duugo oo dhinteen
oxygen la-aanna meesha laguma jori karo. dhibaatada meesha ay leedahan hadda ayaan soo xasuusay, dad badan ayaan micnaha tabay oo taagan. Okay, no sii wata. bannaanka loo soo saaray waxaa ka muuqatay dhool caddeyn, farxad iyo inuu ka dhabeeyey mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa ee noloshiisa. laga yaabaa daawade in noocaas aad samayso, mase ku taageeri lahayd qof aad daawatid ama aad ku xiran tahay barnaamijyadiisa in sidaas uu sameeyo. isagoo sii wata sheekadiisii wuxuu dhahay, waxaan ogaaday noloshan oo ula jeedo adduunyada inay tahay nolol qurux iyo iftiin badan, balse intii aan ku jiray godkana ma argagaxin. laakiin markii la iga soo saarayay xoogaa waxaan dareemay cabsi yar oo markii wiishka bannaanka ii soo saarayay. Okay, wuxuu taagan yahay nolosha bannaanka waa mid iftiin iyo mid qurux badan, mana argagaxan godka intaa ku jiray, laakiin waa meel dhibaatadeeda wadato. Okay, no sii wata. cajiib, waxaan ka soo baxay dhulka hoostiisa, aad ayaan u qaboobanahay hadda, caafimaadkaygana waa okay, ayuu yidhi Maxamed. daawade, sidaad u aragtaa sheekadan dhex martay youtuberkan iyo taageerayaashiisii? ma laga yaabaa halis noocaan ah inaad qof ku taageerto si uu sameeyo? sababtoo ah haddii taageerayaasha aysan siin lahayn like fara badan, halista noocaana ma geli lahayn youtuberkan. waad ku mahadsantahay warbixintan iyo kuwo kaloo sii badan oo cajiib ah ayaan soo kordhin doonaa hadduu eebba idmo. beejkeena follow garay, like garay, siina share garay warbixintan haddii aad ka heshayna qaybta hoose ee commentiga. الله أمان رسول Okay, wuxuu taagan yahay asxaabteyda ayaa ballanti aan ka qaad ayaan oofihay, saas darteeda muddo 6 saacadood ayuu ugu juri meesha. Okay, adi ahaantaada qofkaas ma ku taageeri lahayd noloshiisa riskiga geliyey? micnaha adduunkan horta waa cajiib kowle, dadkan dhimashada ayagoo raban ee baxaan iyarna godkii maaragtay godkii saaxiibkii short ku gelaya godka. qofna haddii la yidhaha warkaalniyo maad qabuuraha aadaynaniyo hebelan soo duugeyna waa ka cabsaha dadaadho. Okay, waxaan idin leeyahay asxaabteyda horta videos intaas oo ahaaye, waa la yaab, waa sheeko ka dhacday dalka Turkiga. Okay, asxaabteyda waxaan idin leeyahay isarag dambe oo xiisa leh, idoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo. yaa laga iloobay iskaraab, like, share. inta naga maqan asxaabtan inay soo dhawaadaan, meesha waa meeshiin, maqaayadan waa maqaayadiina. waxaan idin leeyahay isarag dambe oo xiisa leh.